munaasabad loo sameeyay wareejinta qalabkaasi oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay waxyaha kala duwan ee wasaaradda xubna ka mid ah shaqaalaha iyo marti sharaf kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane axmed abakar maxamed ayaa sheegay qalabkan kharashka ku baxay iyo faa'iidada uu yeelan doono waaxda dhaqanka waxaana hadalladiisii uu ku bilaabay qalabka wasiirka wasaaradda warfaafinta uu ku wareejinayaa markaa qalabka hortiina yaala markana ka akhriyi doono waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta qalabkan runtii muhiimad gaara leeyihiin ujeedada maanta halkan loogu yeedhay dadka iyo saxaafadduba inay ka warqabto ku ogaatan waxa weyaan warar suuqa la geliyey oo anugu xataintaan wasaaradda iman ka hor lagu duriyey markaa wasaaradda sumcaddeedii karaamadeeda lahaa qalabkan meel gaara la mariyey ama wixii lagu talagalay lacagta looma isticmaalin tii runta markaa maanta in la caddeeyo qalabkan 9 milyan baa ku baxay oo shilinka somalilan ah wuxuu ka koobayay markaa organka yamaha halka yaala iyo organka kale kaasiyada oo nambaradoodii markaan ku qoran yihiin kombyuutarka laptopka halkan yaala samicadaha waaweyn iyaguna halka inoo yaala iyo triboardada lagu talagalay markaa qalabka kamarada lagu isticmaalo waaxda dhaqanka isticmaali doonta waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane cismaan cabdilaahi saxardiid cadaani waxaana uu ka hadlay muhiimadda uu qalabkani u leeyahay waaxda dhaqanka 9 milyan ayaa ugu jiray wasaaradda maxaan ku dhahday qaybta dhaqanka oo loogu talagalay qalab in lagu soo iibiyo markii ugu horreysana maaha waan umalaynaya anuu sanadihii iga horreeyey garan maayo meeshay martay ma garatay laakiin waxaan sheegayaa waqtigii aan ugu yimi 9 milyan iyagaa dalbaday oo kuwa alaabtii waa la keenay stoorkaasay ku xiraysnaayeen iyagunba la sugayay waqtigay qaadanaya waxaan filayaa shilin kasta oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ugu jira bajetkaas intii aan joogay wixii loogu talagalay unbuu ku baxayaa waxay ka mid ahayd hadalladeenii maalintii ugu horreysaan imi cid kasta oo wasaaraddan ka shaqaysa dadkoo qura tayeen mayne wasaaraddu waxay ku shaqaynaysay qalabkeeda ayaan maxaan ku dhahday tayeen intaasi kadib waxaa guddoomay qalabkaasi dananka ah ee kala duwan agaasimaha waaxda dhaqanka mudane cabdi maxamed jaamac cabdi yare islamarkaasina halkaasi ka hadlay qalabkan oo markii ugu horreysay ay ka suura gasho wasaaradda oo wasiir cadaalintu joogay ay suura gashay aada baanu garanaysaa uu na weydiiyey wuxuu maxaa u baahantihi waxaan u baahanay baan u sheegnay qalabkan wuxuu ka tari doonaa tababarka iyo ku shaqayntaba labadaba wax weyn ka tari doonaa wasiir waxaan ballan qaadaynaa inuu halku ahaa waan marin doono qalabkaas waxa kale oo isna tilmaamay kaalinta uu qalabkani ka qaadanayo wax soo saarka waaxda dhaqanka maareeyaha TV-ga qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane khadar maxamed cakule wax soo saarka ay idaacadda iyo telefishinka caanka ku yimid wasaaradda warfaafintu waa agabkii ay ku soconayay wax soo saarku marka maadaama somalilan hoyga fanka soomaalida dadka af soomaaliga ku hadla u tahay waxaan u mahadcelinaa wasiirka oo fahamsan kaalinta uu qalabku ku leeyahay shaqada qaranka loo hayo adoo mihnadii haya oo dadkii fiicnaa haya hadduu qalabku kaa dhiman yahay muxuu ahaa waa dhalantaalan tahay ama waad laangalaynaysaa marka qalabkii iyo dadkii oo horow joogay wasaaradda hadday qayb dhaqan tahay qayb wax soo saarba tahay ayaa qalabkuna u dhammaystiran yahay waxaanan hubaa runtii in door iyo kaalin weyn oo ku bannaanayd qaybta dhaqanka arrintani maadaama iyaga ka timid ay soo xusheen qalabka u baahnaayeenna uu yahay annaguna waxaan muxuu hayay tiif ahaan iyo idaacad ahaanba noqon inaanu kula xisaabtanno wixii lagu soo saaray haddii alla yidhahdo